Gudoomiyaha xisbiga wadani-laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdullaahi Kaahin, ayaa taageeray go'aamada ad-adag ee uu yidhi uu xisbigu ka qaatay xaaladda iminka taagan iyo kacdoonka uu ku sameeyey xisbigu xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana uu intaasi ku daray in aan xaq loogu lahayn xisbiga wadani in xaruntiisa xoog lagu qabsado. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisa: anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani ee laantan Sweden, waxaanu si mug iyo miisaanba leh u taageeraynaa uguna daba taagannahay go'aanka adag iyo kacdoonka uu qaatay xisbiga wadani ee ay ku hoggaaminayaan shacabka reer Somaliland, kuna diidan yihiin caburinta iyo sharci darrada ay xukuumadda Muuse Biixi doonayso inay ku hoggaamiso. Waxaan leeyahay, waa mabda indhala'aan ah, waa mabda innaba aan loo dulqaadan karin, waa mabda aanu kaga hortegayno qowlkayaga iyo hadalkayaga iyo fartayada. Waxaan leeyahay, halkaa ka wadaa, waanu socon doonaa kacdoonkanu ilaa inta laga helayo sharci, ilaa inta lasoo daynaayo mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee xaqdarrada xalayto lagu qabqabtay iyo kuwii hore u xidhnaaba ee reer Somalilandba. Waxaan leeyahay, kacdoonkaas waa siduu bilaabmay, waanu socon doonaa reer Somaliland. Waxaan ka codsanayaa idinkoo ilaalinaya nabadgelyada, idinkoo ilaalinaya sharciga, in aad gacmaha isqabsataan oo aad kacdoon nabadgelye ah sidaa maantaba aad uga hortagteen meel walba aan idhaahday Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland, aad u muujisaan cududdiina iyo awooddiina inaan haba yaraatee cid idin caburin karta aanay jirin. Xaq looguma laha in xisbiga wadani xaruntiisa ay xukuumaddu xoog ku qabsato, xukuumaddu iyadaa nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Yuusuf Cabdalla, Dhagax Tuur, Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.